ulenti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaara t v kusoo dhawaada baahinta weerarkeena qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah dagaalo lagu hoobta oo culus oo ka socda gudaha itoobiya iyo ciidanka federaalk oo kooxda faana ay ku dhigtay hubka dhegis baaxadle iyo khasaaro xoogan oo gaara ciidanka abiy axmed xidli ay ku sii saqayaan qabashada magaalada ee addisababa xaaladda itoobiya oo faraha ka baxda masar iyo elitariya oo sharqool haliso u dhiga abiy axmed iyo jamadihii ugu badnaa itoobiya lagu hubeeyey haddaba <muchal> maxaa la gudboon ra-yisal wasaaraha waddankaasi waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa falqayn ku saabsan yo ku adkaan doonaa dagaalka ka socda gudaha itoobiya ee jamhaadaha faana ola oo ka dagaalamayso gobolka oromiya iyo sidoo kale tigreyga tillaabooyinka masar iyo elitereya ay qaadeen iyo qorshaha mar kale lagu majaxaabinaya abiy axmed dhagarta loo maleegay iyo faano gulaha ay gaartay xoga dheeraada ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa u diyaar garooba susanqodwanaagsan daawdiyal waxad kusoo dhawaataan qodobadia daawateenyuw kale gudagalo ku birbaganaytub saaiibada ngu xiranna qayb ka noqo si ad u hesho warar warbixinoiyo dhacdooyinka arimaha soomaalida iyo sidoo kale ee caalamka quseeyo geeyiga iyo geeska anu afagaro aqiid ami dagaaadiugu xooganoo lagu hoobtay ayaa ka socda gudaha toobia si gaara deegaanada gobolka amxaarada islamarkaana ciidanka fano ayaa gaaray guula waaweyn oo ay jabaaxadla gaarsiiyeen ciidamada federaalk etoobiya ee ka amarqaata kornel abii amed ila xogogaal ayaa xaqiijiyay dagaaladan maalmihiiy silaacadihii ugu dambeeyey inay mid kamid ahaa khasaarooyinkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey ciidanka militariga etoobiya laga saaray magaalooyin lagala wareegay xarumo fadhiyo talsiyo iyo goobo kale oo muhiim <muchos> u aha xukuumadda addisababa islamarkaana haatan gacantooda si deg dega uga baxday xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladdai etoobiya ay maraysa meel xasaasiiyo islamarkaana ay ku shaqeysa inay burbur ee etoobiya wajahdo maadaama jamhado hubeysan xilligan ay baabiiyeen ciidamadii federaalk itoobiya jamhada ee amxaarada ayaana xiligan kusii saqaysa qabashada magaalada ee weyn ee addisabab ee caasimada itoobia sida baraha bulshada lagu arkaya magaalooyinka waaweyn ee wal qeyb ay ka tahay gobolada ku yaallo ayaa la xaqiijiyay inay ciidamada federaalk etoobiya ay hareereyn ku galeen isla markaana jamhadda faana ee hubkadhigis baaxadla ku samaysay iyadoo dhammaanba la wareegtay wixii aga militariyahay ciidamadaasi haysteen xukuumadda korneel abi axmed ayaa wado tillaabooyin degdega oo xilligan aargudasho u muuqda iyadoo la dhacaysa diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee duqayn culus iyo hubka madaafiicda ah balse taasi ma suurto geli karta ayaa la leeyahay guud ahaanba in guul laga gaara arrimahani maadaama ay fashilmeen wax walba oo iskudayah sidaasna ay mar kale sabab u tahay inay xukuumadda addi sababa ay dhul buuraale ah kula dagaalamaysa ciidanka jamhadda oo dhowmaaleyshi ah ku dhufo ka dhaqaaq weera ah waayey dambe ku howlanaa balse markaan si toosa ayuu usoo shaabixeen iyadoo xaalada meel dheer xilligan ay marayso ilaxogogaal ayaa xaqiijiya xukuumadda ra-isal wasaare abiy axmed oo xilligaan dhammaanba wadamada reer galbeedka ku cadaadinayaan inuu la yimaado tabta uu ku badbaadan kara dowladnimada itoobiya inuu ku fashilmo wax walbaoo iskudaya addi sababo ayana xilligaan ay kusiisaqayaan jamhadifaano iyadoo ciidanka itoobiya cagta marisa xaalada ayaana ah mid qaraar oo abiy axmed ayaa xilligaan meel adeg marayo dagaaladii ugu cusla ayaa ka socda waqooyiga itoobiya iyo bartamaha deegaanada dalkaasi waxaana deegaanada amxaarada laga cabsi qabaa guud ahaanba in ay dagaalada xiligan addisababa ay kusii saqaya jamhadan ay guud ahaanba gacanta u gasho maalinba maalinta ka dambeysay jamhadda faana ayaa mar kale waxa ay jabaaxadla gaarsiinayaan ciidamadii korneil abi iyagoo uwata magaca milatariga etoobiya jamhada amxaarada faana ayaana raxa raxaan hobka uga dhigayso ciidamadan sida baraha bulshada lagu baahyey dowladda federaalk itoobiya oo la sheega jiray inay xilligan mar kale wada tillaabooyin adag oo ay ku difaacanayso amniga magaalada abdisababie deegaanada ku xeeran ayaa wax walba gacantooda kabaxeen dagaalka ayaana xilligan jabhada ay ku suqeysaa caasimada dalka itoobiya xogogaalka ayaa tilmaamaya inay xaalada ay tahay mid qaraar islamarkaana horseed u noqon karta inay guud ahaanba ay fursado waaweyn lumiso kornel abi axmed oo ciidamo fara badan oo u badan qowmiyadiisa tababartay ayey cagta mariyaen jamhada faano xilli dagaaladui uga adkaa ay ku furan tahay deegaanada kala duwan ayay xilligaan xukuumadda waxay isku dayeysaa tab walba oo ay kaga dabaalan karto balsataasi waa ay uga sii daraysaa abi axmed ayaa la xaqiiji in uu hubeeyey qowmiyadda ormada uu ka dhashay isla markaana amxaarada ay yihiin kuwo aysan dab kala qaadin oo dagaal culus uu ka dhexeeyo dhanka tigreega ayaa dhankeeda hubaysan oo ila tiriya masar ay xilligan fangaraynayaan waxaa kale oo jiray jamaado kale cafarta ay qayb ka tahay oo dhankeedu ay hubaynayso si looga adkaado kooxaha ay qayb ka taha faano oo xaalada meel quusa oo geeyey itoobiya rajadii abi axmedna hoos u dhigtay jabhadan ayaa waxay soo bandhigaysaa isbahaysi ballaaran iyo awood militari oo ciidamada abdisababa ay kaga adkaadinayee militariga itoobiya waxaana socda dagaallo aada u adag oon waxba aan laiskula harin oo udhexeeya ciidanka militariga etoobiya iyo jabhada faano oo gula waaweyn maalmihii lasoo dhaafay ku tilaabsatay si kastaba ha aatee xaalada itoobiya ayaa meel quusa marayso waxaana marba marka ka dambeysa sii muuqanaysa jahwareerka adag ee la muujinayo xaaladan ayaana dad badani ku tilmaamaen inay tahay mid halisgelin karto guud ahaanba jiritaanka xabashida iyo in ay etoobiya sii ahaata dowlad awood leh arrintan waa mid mar kaleniyo jabku a abi axmed dowladnimo dhisan ayuuna lumiyey itoobiyana waxay u muuqataa inay tahay qoomyada sii kala irdhoobayo fano waxay wadaa tilaabo walba oo xilligan xukunka looga tiro iyo xukuumadda abdisababa abi axmed ee oromada iyadoo doonaysa inay la wareegto maamulka halka tigreega udub abaabul baaxadla ay samaynayaan si ay dagaal ula galaan xukuumadda abdisababa oo awood dhegtay dhammaanna ay garabkeeda banneeyeen dowladihii gobolkaee markii hore uga heeliya tigrey maadaaba addisababo lagu suqay ciidanka militeriga itoobiya balse elitaria wadamo kale ay kasoo gaareen si kastaba xaalada itoobiya ayaa maraysa meel quusa waxaana marba marka ka dambeysa muuqanayso xaalada inay tahay mid faraha kasii baxaysa taa oo horseed u noqonayso in itoobiya ay gashay mid ka mid ah marxaladihii ugu adka ee burbur horseedayo iyo kala dhaqaaq qoomyadeed dhanka kalena masr iyo eliteria waxay qaadeen tilaabooyin degdeg oo xilligan shirqool baaxadla iyo burburin itoobiya lagu samaynayo madaxda masar cabdifitaax al casiisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka elitariya eeasiis afweka ayaa qaaday atilaabooyin degdega oo mar kale albaabada loga laabanayo xukuumadda adisababa waxay tababarro baaxad la siiyeen inay dhisayaan jamadaha tigreega am xaarada oo xilligaan halka ugu badan ee hubka iyo saanadda ay ka helaan ay tahay dhanka labadan dowladood masar waxay u bareertay guud ahaanba burburinta etoobiya iyo inay noqoto dowladda ugu awoodda badan geeska iyadoo wax walba xilligan oo isticmaalaysa masar oo muddo dheer ay ku marsanaayeen etoobiya isticmaalka webiga neel oo ay biyoxirean xukuumadda addisababa ku samaysatay masar waxay si degdega u qaadaysa tilaabooyin degdeg oo qeyb ay katahay inay xilligan soomaaliya ay siisa hubkii ugu baaxada weynaa eliteria ay la samaysatay isbahaysi dowlada etoobiya xilligan ay si ba-an isku hayaan iyadoo xiriirka labada dhinac lakale ee xilligan lasoo afjaray sadexda dowladeed ee soomaaliya eliteria masarna waxay u muuqdaan inay qaadanayaan tilaabooyin dheerdheer oo albaabada usoo laabi doona xukuumadda abdisababa sikastaba ha ahaatee dowladda eliterea iyo masar ayaa qaata gu-aano waaweyn oo xukuumadda abiy axmed xilligan lagu gaarsiinaya mid ka mid ah jababkiiyo khasaarooyinkii ugu xoogganaa oo la dhigaya in etoobiya ay noqoto mid hooseyso fashil iyo dagaallo culusna mar kale dhexda loo geliyo xukuumadda abdisababa ayaa wajahaysa fadeexooyinkan oo isbiirsaday mana muuqata aragti uu kaga dabaalan kara abiy axmed oo xaaladda ay ku xun tahay sidoo kalena dagaal adag uu kala dhexeeya soomaaliya oo siyaasadeed damaaciga itoobiyaanka ee biyaha badacas ayaa weli taagan iyadoo xaalad adag ay gudaha etoobiya ka holcayaan dagaaladii ugu adka oo lagu riqmay tanina waxay u muuqataa inay xukuumadda addisababa indhaha iska tuurayso balse aysan hayn wax aragtiya iyo qorsho dagaal siyaasadeed iyo wax walba oo wadamadan ay isaga celin karto si kastaba ha ahaatee masar soomaaliya elitariya ayaa gaaraya go-aano waaweyn iyadoo xaaladda etoobiya ay tahay mid faraha kasii baxaysa quusna ay taagan tahay dhinacyada kala duwan ee qoomiyadaha kalaysirka ee xabashida etoobiyaanka wurinta akhbaaraadka xilligan fagaaro waa naga intaa hayaaray dib intaabaahinadeena ugu kulmi doonana nabadgelyo